بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوذي الكسو دوادا تيفيغا عالميغا كلسان تيفي يو برنامج كيني اد انوغا براتيني نالكا دكاسو تميني اللا مقعب حي دبكا هادل دبكا هادل وحانو انت بادن كسو فاقنا اما انكاكا هادلنا ارماها كو حيران جيسكا افريكا غارحان دقالة الصوماليات ارماها سو بادن سياسة لقالها يو ارماها لحريرو نلوشا بلشدا مانتا دبكا هادل وحانو كاكا هادل دونا arin khusaysa bulshada Soomaaliyeed ayna u jeel qabto inay ogaato wax badan ka ogaato waxa ii martay oo maanta iga la qab qaadanaya barnaamijka dabka hadal wajiye aanan ku cusbeen shaashada oo hore halkaan uga daawateen koob dhinaciga bidixe waxa fadhiyo engineer Cali Ibrahim Cilmi oo aad ugu taqasusay arrimaha geeska Afrika halkaan aad ka arki doontaan wadaraha maanta uu ka dhigo dhinaca midiga waxa fadhiyo aqoonyahan Aways Hassan Cali oo isagana ah agoyaan ku taqasusay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasada geeska Afrika iyo waliba caalamka intiisa kale khiyaarta markii hore ku soo dhawaada barnaamijka dabka hadal waa maxsantahay faysalada oo maxsantahay waa hagaag inta hadan kaga gudbo khiyaarta waxaan si mar labaad kal furan idin kugu soo dhaweynaya barnaamijka dabka hadal waxaan ku bilaabi doonaa dhinaca bidixe engineer Cali run ahaantii barnaamijkii halkan ka baxay hore oo waxa jiray ku saleysnaa faa'iidooyinka iyo qasaaraha laga helay ku biiritaankii ururka jaamacadda carabta qodobka koowaad wuxuu daba socdaa barnaamijkii hore halkaan aan uga tabinay adoo soo koobayay engineer maxay tahay waxa laga faa'iiday ama dhibaatada ay ku keeni karayso ama aynu dambarsanayba dhibteeda ku biiritaankii ururka jaamacadda carabta بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أهرين فيصل صاحب فيصل آباء مع سنتهاي سيدة أنه يوسو دويسي تلفزيون كالسن سيدة كالو حنو مهد علينا كالسن إيا داو دياش سؤالش هو سؤال آد أموغوين ومعنيه أباهنا الله وقت بدن إلا سيئ لكن هدي عن سوكو بو محال لفايدة Soomaaliyeed waxa ka faa'iido haday tahay su'aashu waxaan ka fursanayn in la ogaado Carab lafteeda waxa ka faa'iideen maxaa laga wada faa'iido ururkan waxa laga yaba ujeedooyinka loo aasaasay ma la gaaray taas ay ku saleysanaysaa wax laga faa'iideen kale annaga samaxaan ugu biirna ujeedada ugu biirna maxay ahayd su'aal badan baa ka taagan dadkii xogalka u ahaa in ay cadeeyaan nabad wanaagsan baan cadeeyeen laakiin waxa muuqata arrimihii aasaasiga u ahaa inay ahaayeen carabi inay hesho suuq dhaqaale oo midaysan shaqaalaheedu inay isu gudbaan inay yeelato waxa ay yiraahdaan difaac mushtarak oo ah inay wax iska wada difaacaan dhaqaalaha inay isu furaan inay xakameeyaan khilaafaadka dhexdooda ka dhexeeya waxaa soo dhan marka xasiiladooda ama conclusionka marka lasoo goobo waxba kama hirgelin annaga soomaali ahaan wax aan ka faa'iidnay oo cad oo la taaban karo ma jiro haddii faa'iidaduna waxa weeyaan markaa haddii aan ka maqnaan lahayn iyo haddii aan ku jirna farqiga dhici lahaa marka kaana analysis wanaagsan lagama sameyno waxaa laga yaabaa wadamo badan oo carabta aan ka mid ahayn ururka aan ka mid ahayn inay nooga faa'iidooyin bataan oo hadda waddankan dariskan lahaa Ethiopia kale waxaa laga yaabaa dhaqaalaha carabta ay ku bixiyeen intaan jaamacadda carabta ka tirsanayn iyo kadib markaan burburo xataa kadib inuu ka badan yahay kan Soomaaliya lagu bixiyay marka xubinimadeena ma sababtay inay carab ay wax loo qabato ama carab inay wax la wadaagno marka la garab dhigo haddaan dibadda ka ahanlayn marka waxaa muuqato inaanay waxba aanay arrinta aanay ka hirgelin waxaa la dhigi karaa dhinaca kale dagaalada qaar aan galanay carabta inay dhinaca kale kasoo safteenba waxa laga yaabaa dagaalkii 77-kii inay Yemen iyo Liibiya inay dhinaca kale kasoo jeedeen marka aragtida ahayd xataa in wax la iska wada difaaco ma hirgelin tii kale oo ah inay shaqaalaheena inay tagaan waxa laga yaabaa inay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan wadamada carabta ee attractive-ka ah ee shaqada loo aaday oo marka tarxiilka wax la yiraahdo Soomaalida hadda kuma cusbo iyo in goobo lagu xareeyo dadka lasoo tarxiyo markaan burburna kadibna way ka sii dartaa arrintii waxaa muuqata marka in aanay waxba ka hirgelin ujeedooyinka loo galay haddii si kale loo cadeeyo waa gooni oo dadka marka goobjoog ah inta ka nool ay cadeyn kale la yimaadaan aada umaasantaa waa hagaag mudan Aways
maxaad ku daraysaa injineerka inta uu ka hadlay? بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري اذا ما سنتهي اديغا فيصل ايو دمان بهدا تي في غا كلسن فرصه اد نو سميسين ان مر لبات ان دمهشتر نو موضوع هره ان اسو دخغلني او كوسابسنا كوبيرتان كي جامعه عربته سؤال شادان فائده اي فائده درده لغلا كلمي كوبيرت جامعه عربته وسؤال ادي اد وحيس بدن ونباهن ماركت ان اي سييو بدن لغا قوره iyo barnaamijyo badan laakiin sida saaxibkay u sheegay injineer Cali yaani faqid shay la yuudi tirada arabta nimaan waxba haysan waxba ma dhiibi karo marka waxay ila tahay arinka jaamacadda arabta ku biirideeda markii aan ahayn dawlad iswada wadata socota taagan iyo markii aan buburnay kadib wixii impactiga nooga yimiday ku biiritaanka jaamacadda Carabta waa mid dadku wada dareemi karaan sababtoo ah yaani dadku waxay dareemaan in ay heleen wax ay rabeen markii ay ka burburtay dawladdi kamid ahaasheen in jaamacadda Carabta aan kamid ahayn xilligii burburkii dawladdi ay naga burburtay waxyaabaha ay filayeen ay isdhahayeen waxaad keli doontiin walaalihiin Carabeed runtii laga ma helin waxa timid in laga sii jeesto Soomaalidi dawladda aan ku dhacday inayna helin waxyaabaha ay ugu baahnaayeen marka dhinaca kalena waxa timid in la is weydiyo dalalkii anaga location ahaan isku luqada aan isku ahayn dariska naga dhaxeeyay kalarka iyo darisnimada inay dareemeen inaan anaga aan batray ku sameynayo aan ma taqaanaa aan ku biirna meel aanan mataqaanaa ku habooneyn sida marka waxa soo baxday in ay ka badan tahay faa'iidada inay ka badan tahay faa'iido darada nooga timiday taasna aan hadda miraheeda arkayno waxyaalaha fargelinta badan ee nooga yimiday maanta waa walaalihii Carabeed oo aan dhahayni ayagaan ku biirna waxaan gadaalka caday doona insha Allah waa hagaag wali qodobkii baan ku gudan jirnaa anagoo doonayna inaan soo afmeerno dad badan waxay ku doodayaan jaamacadda Carabta ku biiristeeda inay Soomaaliya u ahayd dowladnimadeeda inay sare u kacdo dad badan waxay ku doodayaan 47-ka xilligii lagu biiray dowladdi Soomaaliya inay hoggaanka u haysay wadan badan oo Carabeed iyo xurriyad u raadintii wadan badan oo ayagana Afrikaan ah abuu bandaadeen koonfurta iyo qaybo ka mid ah galbeedka marka maan la oran karin lafteeda waa guul in ay Soomaaliya jaamacadda Carabta ku biirto iyadoo marka dowladnimadeedii markaasi aysan awood badan ku lahayn mujtamac markaa ku xeeran Faisal waa maxsan tahay badana waxaa laga yaabaa inay Carab iyaga laftooda inay noo baahnaayeen baahi inay jirtay oo waxaa mudaa marka la yiraahdo Carab ama urur Carabeed marka la yiraahdo ma aha lama mid aha ururada goboleedyada waa urur ku dhisan isir kelmadan carab waxa weeyaan waa ethnicity ama waa dad isir isaga mid ah marka ma ahan oo kale sida ururka Afrika kale inay loodiyaan arrintii ahayd in dadan carab ahayn ay kusoo biiri karto waxaa laga yaabaa in laga dhadhansan karo inay jirtay baahi iyaga ay noo qabeen sababtoo ah waxaan samayn karnay isku xirid ah jaamacadda Carabta iyo Afrikaanka Soomaaliyana waqtiga adiga 74-tii kacaanka ayaa aad u xoogganaa marka waxay sameyn kareen isku xir weyna muuqataa inay isku xirkaa inuu dhacay oo Soomaaliya aad u xoogga qayb qaadatay inay Carabta iyo Afrikaanka isku xirto marka qabyada aad ay ugu baahnaa saasa keenta xitaa inay loodiyaan ay ku soo daraan Soomaalida marka dawladduna active bay ahayd active-nimada waxa uu heliyay iyagoo jeclaa oo haddana waa laga yaabaa inuu dhaqanka Soomaalida ka mid yahay waa laga yaabaa inaan tagno meelaha maaragtay inaan meelaha ka muuqano oo socodka faraha badan maaragtay waxa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dhici jirtay in la yiraahdo xataa francophone-ka kuwa dawladdu xataa way ka qayb gali jirtay wadamada afka Faransiiska ku hadla shirar badan aan jeclaa inaan jiro ururada ayaa ka muuqano waa iska jeclaan marka taas qayb ay ka ahayd inaan anagu sida hore u sheegnay dagaalkii Itoobiya qorsheynaynaa inaan u kaashanno qayb ay ka ahayd Carabta oo iyagana arrimahaas laakiin marka waxaan ula jeedaa baahi ayaa jirtay tan iyaga noo qabaan ayaa nooga badnayd
lama cadaynin oo way dhib badan tahay ilaa hadda lama cadayn qoraal fiican oo laga qoran ma jirto. Qoraalada intaa arkay waxaa lagu tilmaamayay soomaalida in wadada carabta qaar inay sharaysteen, macnihii inay leeyihiin soomaalida iyo maritaaniyada yaa lagu soo darin, macnihii oo waxay arkayn inuu yahay urur aanay mudnayn. Soomaalida iyagoo lagu yaqaano dad isleyn qabyo waxaa lagu yaqaanay inay tahay carabta, xataa markay galeen waxaa muuqatay in carabtii ay macnihii ay soomaalida hoos u fiireen iyagana. Marka arrimahaasoo dhan markaad fiiriso waxaa moodaa in masaalixdii loo taga meesha aanay suurto gelin, markiis urur aadan afkiisa ku hadlaynin, dhaqankiisa aadan lahayn oo aadan ka mid ahayn dad ahaan. Markaad u tagto dhexdiisa waxaa laga yaabaa in hadal badan sidaan horuu sheegnay ay kaasoo gaaraan. Oo horena macnihii waxay raddaa siisaan hore waxaa loo taabtay arrin ahaa soomaalidu ma caraba, macnihii magacaas oo u baahan macnihii volumes in laga qoro. Macnihii waxaa jira arrimo afka ingiriiska ku saabsan oo dhaq bahashan booleboolada maaragtay wuxuu haddii sida booleboolada u ciyaan maaragtay oo u socdaa sida booleboolada waa booleboola yiraahdaan. Marka qofka carabka marka la sifeeyo oo kale maaragtay iyo qofka soomaaliya marka la sifeeyo, qof laba good wata laba good iyo toore u xiranta marka la yiraahdo qof soomaaliya inuu yahay waa la arkayaa, carabka astaamo kale u leeyahay. Marka isir ahaanteenii ururkan aan u galnay oo waxaa moodaa inaan meeshii qas inaan abuurnay qaskaasoo carab laakiin maxay doonaysa marka la yiraahdo iyagu inaanay helin baa laga yaabaa waxa ay rabeen laftooda, sababtoo ah dagaalkan hadda ay Israa'iil iyo carabta u dhexeeyo oo guusha mar kastaba laga leeyahay waxay ku timid fashilka ururka carabta gudihiisa ku jira. Markaad jamaacad u tegayso jamaacada laftoodaa la fiiriyaa, dad midaysan oo waxtar leh haddii ay yihiin. Marka waxaa moodaa inaan la gelinin doodii loo baahnaa, laakiin waxaana dhici karta Faisal inay xadgudbadan hadda walaalkay u tilmaamay oo ah inay nalagu xadgudbayo oo siyaadadeena ama sovereignty-ga lagu xadgudbayo waxaa laga yaabaa in loo jeedo ku fiicnaan lahayd. Macnihii waana u iman doonaa waxaan doonaa kama hordhacayo insha Allah. Waa hagaag qodobka waynu ka sii gudbaynaa hadday aadan waxba kugu harsanayn mudane aweys waqti badan oo ka soo wareegatay waxay ila tahay qodob aan doonaa inaan ku duuriyo oo ah geopolitical Soomaaliya leedahay mar waliba waxay ka ciyaaraysaa door weyn baahida ay carabta u qabeen in Soomaaliya ay kusoo biirto jaamacadda carabta, sababtoo ah waxaan nahay meesha kaliya marinka baabulmandab dadka u dhow ay jooga oo ay u arkaan ayagana inay muhiimad u tahay. Xilligaas waxaa taagnaa tensionka u dhexeeya carabta iyo Israa'iil, ayaguna waxay u arkayeen Soomaaliya oo marinka ku dhacdo inay muhiim u tahay. Waxay soo martay marka jaamacadda carabta stage kala duwan xilli ay hoggaaminayeen dowladihii loo aqaan jiray dowlad raftil carabiya, dowladihii diidmada, kuwaasoo ay horkacayeen Jamaal Cabdinaasir iyo Jazaair iyo raggii kuwaa. Waxaana markaasi dhinac loo riixi jiray mar walba dowladaha batroolka iyo hantida leh khaliijka sida Sacuudi Carabiya iyo intii soo raacdo. Marka xilligaas waxaa aada u kacsanaa qowmiya carabiya, umma carabiya waaxid wa shacab waaxid. Marka taasan ka dhahay. Okay. Waa hagaag waynu kasii gudbaynaa barnaamijkeena dhabka hadal oo ay martida noogu yihiin injineer Cali Ibraahim Cilmi iyo aqoonyahan Aweys Xasan Cali, dabcan oo ay arrin muhiim u ah bulshada Soomaalida inay ogaatana ay tahay. Waxaan taa haddan kagasii gudbo Aweys mar labaad ku yimaado su-aashii labaad waxay tahay, waqti dheer kadib waxaa jiro hami bulshada Soomaaliya madaxdeeda ay leedahay, hamigaasi waxaa xayndaabaya ama dabraya haydaarooyin kaga imanaya dowladaha carabta ama dhibaatooyin baan idhaahdo. Maxaa u sal ah ayaad u malayn kartaa iyadoo oo walaalnimo iyo jaarnimo wax lagu dhammayn karo in la isjilaafeeyo oo la ishagardaameeyo? Maxaad u malayn kartaa arrintaasi? Waa run aada u maasantahay, waa su-aal ka guuxaysa qof walba oo Soomaaliya, khaasatan xilliga hadda la jooga. Kadib markay arkeen imaaraadka carabta, Sacuudi Carabiya iyo dalal kaloo badan oo mataqaanaa ka mid ah carabta, fikirka ama bishanka ay ka haystaan Soomaaliya kadib markii ay burburtay dowladdeedii, ay galeen xilli ay u baahan yihiin inay helaan gacan qabad iyo soo celin dowladda Soomaaliya la soo celiyo. Waxaad aragtaa inay mataqaanaa meeshii laga rabay taakureyn iyo soo celin inay sameeyeen mid ka daran oo ka dhib badan oo ah in ay gacan bidxeeyeen. Gacan bidxeytaas oo ku timiday
aragtida ay u arkaan aragtida ay u arkaan Soomaaliya in ay tahay meel ku wanaagsan dhinaca howlgallada military ay uga wadaan dagaalka Yemen ay ku jiraan ay xutiyinta kula jiraan. Marka aragtidaas ayaa waxay keenaysaa in Soomaaliya ay u arkaanba meel qaacida caskariya military base, laakiin ayagoo aana soo marayna barbar jeneraalkii oo dowladnimo ka faa'iideysanaya tabar darida iyo burburka Soomaaliya. Wax yaab leh daraasad uu qoray nin daifa 2015 kii uu soo qoray uu leeyahay tasawur istiraatiiji lisiyaasada alkhaarijiya sacuudiya istiraatiijiga ee ku aadan xiriirka sacuudiga geeska ay khaladay aragtida ay kaysatay Soomaaliya ay dhaafeen African Union waa khalad taariikhi ayuu ahaa inaan oo meeshaasi ka baxno mugeeni culayskeena aan lahayn tilmaamayaana inay ahayd Soomaaliya mid laf dhabar u ah amniga carbeed. Marka dhinaca ka fiirisid iyo dhinaca kale oo ah dhaqanka, waxaa wax la yaab leh in Wikileaks-ka uu qoray dhawaan qoraal sheegaya in Sacuudi Carabiya safiirkeeda jooga Jabuuti uu qoray recommendation dowladda Sacuudiga uu qoray uu leeyahay waxaan ka taageeraynaa dowladaha Kenya iyo Ethiopia in Soomaaliya loo qaybiyo afar qaybood oo labana la siiyo Kenya, labana la siiyo Ethiopia. Marka taasi naftigeeda waa ayaan darro kale oo kusoo biirtay arrinkaasna markii uu publish gareeyay Wikileaks-ka Saudi Arabia kama soo saarin mowqif ay ku dhahayso ay ku beeninayso kama soo saarin. Taa macnaheedu yahay in aysan jirin ilaa ay hadda mowqif rasmi ah oo dowladda Saudi ay ka geysato arrinkaas. Marka midda kale Imaaraadka, waxaan ognahay cadawga soo jireenka ee Soomaaliya inay tahay Ethiopia. Shacabiga Soomaaliyeed oo dhan ay ka qabaan aragti in Ethiopia ay leedahay damac dhul, laakiin Ethiopia da samaysatay maamul goboleedyada weli kuma dhiiran tallaabada ay qaaday Imaaraadka oo kale weli kuma dhiiran, mana ayagoo heli karo saaxiibadooda oo haya maamul goboleedyada inay haddana saaxiibadood ka saxiixdaan heshiis military oo ay ku qaadanayaan dekadaha Soomaalida, ama ha noqoto Berbero, ama ha noqoto Boosaaso. Waan u imanaynaa kuwaas, waan u imanaynaa mudane xamiga madaxda Soomaaliyeed qodobka ah iyo hay-adooyinka ku yacni waxaan daawan ee goboladaas ama wadamada kaga imanaya, waxaad ku daraysaa adiga aragtida uu Aweys soo gudbiyey? Waa inta uu Aweys uu soo gudbiyey waa in jirta. Waxaan ku daraya oo keliya maalan walaalkaa marka uu simbiraxdo waxaa macnihi waxaa laga walaaltinimada waxaa laga fishaa inuu ku garab galo ku garab qabto sumaarkiis. Marka tima dhicin Soomaaliya wadan jiro oo carabta maaragtay strategically maaragtay ay wax badan ay ku qabeen uu ahaa, haddii la dhaqan geli lahaa aragtida ahayd difaaca mushtaraka ama miisaaq difaac mushtarak oo ah inay wax iska difaacaan carab oo dhan, looma baahdeen looma baahdeen base military Soomaali ka dhigan, sababto waxay noqon lahayd ka dhexeeyo inay wax iska wada difaacaan sawirkiis. Marka waa dowladeenana qeyb bay ka tahay soo geli doonaa oo dhaqankeeda diblomaasiga waxbaa ka khaldan, laakiin in lagu xadgudbo sovereignty waddanka ay dowlad caraba oo la rabay inay ilaaliso ama dowlada carbeed oo la rabay inay ilaaliyaan siyaasada waxladaha sumarkiis, wadamadan hadda caalamka ee loo dhisay dowladaha maaragtay ee loo dhisay xataa dibadda kusoo qaban qaadan dowladaha waxay u jeedaan Soomaaliya hal albaab oo laga gala ha yeelato. Marka albaabka adigoo caraba oo itifaaqyaad badan isu keen xireen haddaa inta ka wareegato oo aad meel kale kasoo gasho, waxa waaye albaabka kasoo galaa la leeyahay macnihi dowladdu leeyahay ahayd inay ka hadasho arrintaas sumarkiis. Faatu albuyuta min abwaabiha, yani asaasi ahayd yani siyaasadda inay kasoo galaan ahayd. Waa hagaag, waanu kasii gudbaynaa su-aasha kale ee inoo xigta barnaamijkeena waxay tahay oo iyadana u baahan in la faaqido
gacan saarka maamul goboleedyada iyo u gacan haadinta gobolka. Yani waxa weeyaan dowlad federaal oo xoog ahaa maanta sida la sheegayo ama jirtaba ka dhisan waddankeenni, maamul goboleedyadu waxa weeyaan marka loo eego hanaanka magaalada Muqdisho ka dhisan waxa weeyaan qayb bay ka yihiin, laakiin qayb kama aha inay u gacan dhaafaan awoodaha caalamiga ah ama waxyaabaha dowladnimada kaabaya in loo gacan dhaafo maaha. Isla barnaamijkii carabtayna ku jirnaa waxay moognahay Somaliland iyo Puntland inay heshiis la soo galeen Imaaraadka ama DP World oo masaldhigga military meesha laga sameynayo. Marka taasi maan la oran karaynin waxay dhabarjab ku tahay hanaqaadka dowladnimo. Soo dhawo Aweys. Aad baa mahadsan tahay. Waa su-aashaasi dad badan oo Soomaaliya ayaa horta Soomaaliya waxaa ku dhacay shifting policy xoog leh oo dadku waxay aada usoo dhaweeyeen dowladda cusub hormuudka ka yahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Khayre, ayagu u arkayo inay yihiin dad laba nin oo wadaniyiin ah, waxaana ka qaban doona waxyaabo badan mataqaana haraadiyey maamuladii ka horreeyay ayaga labanna doonaan howl baaxad leh. Laakiin waxaa jira wax guud oo ay Soomaalidu maanta waa ninkii la dhahay Maxamed Xasan Heykel Buug oo qoray la dhahay Xadiisul Mubaadara ayuu wuxuu ku dhigay taarif lacna siinaya habaarka ugu weyn jaamiska isku habaaran ma taqaana, markaas wuxuu yiri cish ayaam al azamat, waa habaarka ugu weyn ee jaamisku waa noolow xilliyada dhibaatadu jiraan. Waxaa noolaa xilli ay dhibaatooyin jiraan, wareer badan jira, kala dambeyn la'aan jirto, jaantaar hogan ay jirto. Marka xilliga asaga ah Mr. Farmaajo hore uga soo shaqeeyey dowladda Sheikh Sharif waa ogaa inayna kasoo horeynin wax badan oo iswada wata oo muujinayo inay jirto Soomaaliya law and order baahsan iyo kala dambeyn badan. Waa ogaa aweerna u ahaa inay jiraan maamul goboleedyo roog ah oo ay mataqaana ku aada talabana ka qaata dalalka dariska. Marka kuma aha baraarug uu ku hambaabirayo in ay ku noqoto wax la yaab leh in Soomaaliland ay tagto oo ay aado Imaaraadka saldhig military dhiibto. Laakiin waxa muhiimka ah ay dadka ka sugayeen waxay ahayd sidee ula macaamili doonaa ayaga naftigeed. Waxaa ka timid isdawaajiya arrinkii barbara qaybidaan xoog leh ayay ka muujiyeen dowladda Farmaajo oo waxay mataqaanaa sabeeyeen in shacbigii iyo ayagii ay muujiyeen in arrinkaas uu yahay khalad. Laakiin waxaa xigtay midii Cabdiweligaas, taasi dowladda lagama arag. Weli waxaa aad wax la yaab lagu ah in Zakariya oo isku tilmaami jiray muddadii ugu dambeysay inuu yahay nin wadaniya looga qudbadii uu ka jeediyey iyo durbaankii uu ka tumay xilliga doorashada inuu Facebookiisa uu ku qoro inuu taageersan yahay heshiiska Cabdiweligaas uu la gaaray Imaaraadka, islamarkaasna dowladda ku meel gaarka ay wax qodoba ay kasoo saareen. Talabaad shacbiga Muqdisho waxaa aada u wareeriyey aynan jawaab badan u haynin. Bixitaanka madaxweynuhu uu ku tagay Kenya 12 qodob oo uu soo saxiixay, 12-kaas qodob shacbiga dowladdu lama wadaagin, mugdi badanaana ka jira. Mugdiyada ka jira waxaa ka mid ah kow, in mataqaanaa booqashadu ay ahayd mid aan rasmi ahayn oo uu qaybgalaya shirka IGAD, laakiin saacado kadib waa la upgrade gareeyey, waxaana laga dhigay state visit. Waxaa loo xooray 12 madfac, waxaa loo dhigay red carpet, waxaa Uhuru Kenyatta oo tweet gareeyey in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen resource sharing, taasoo mataqaanaa in badan oo dadkii arkay tweetadaas iyo qoraaladaas ay la yaabeen Soomaaliya iyo Kenya resourceskaasi ay sheer garaynayaan ay ku heshiinayaan muxuu yahay. In badan waxay u qaateen in mataqaanaa meeshaasi la gacan bidxiyey badi, sababtoo ah shakigaas wuxuu aada u sii xoogaysan karaa. Maxaa yeelay Imaaraadka Carab markii Soomaaliya ay dacwadii furtay ama ay socotay dacwadii Soomaaliya ee arrinta badda, waxaa ka baxay dhammaan kambaniyadii exploration-ka ka waday dhulka Soomaaliya Kenya isku haystaan. Waxaa ku haray oo kaliya kambanigan Talyaaniga ee Eni la dhahay. Waxaa marka Eni sheer ka gatay 22
شركه يعني كدب دوله تليانيه كمان هو تليانيه اللي هي كدب دوله تليانيه وحاجه امارات عربت امارات كنا وحي اد ودنينا يان ان ارنكاسي كينيا لو دمه ان كينيا لسيو دوله تليانيه انا اد اي تاغرسنت ويكي ليكس كان تلمامينا وغريا ان دوله تليانيه اي قبطو لقبطو ارنكاسي دوله سعوديه اي اماراتك marka arimahaasi oo dhan oo mugdiga ah dawladdu kama keenin wax wara waxa soo xigtay booqashadii farmaajo uu ku tagay imaaraadka kadibna gabaashiisa uu ka tagay Mr. Keaton iyo representative ka meesha waxay saartay wadaninimadii iyo in aanan ayna ogolayn dawladdi farmaajo in dal gacanta la soo galaan arimaha Soomaalida iyo sovereignty-geeda waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ku qoray blogiisana markii aan aad u baaray saxaafadda imaaraadka waxbana kama soo saarin waxay kaliya qoreen imaaraadku inay madaxweynaha kala hadleen laba qodob oo ah muharabata al-irhaab wa da'm Soomaal ma taqaana Soomaali in oo laga kaalmeeyo abaart iyo dhibaatada haysata la iskana kaashto la dagaalanka argagixisada laakiin in la ilaaliyo sovereignty-ga Soomaalida ee saldhig u ahayd booqashada madaxweynaha ee laga rabay inuu kala hadlo imaaraadka oo yiraahdo jooga anaga aan bidhaynina anaga ah dawlad anaga hadii aad wax u baahantay naga soo gala meeshaas way ka baxday marka shacabiga Soomaaliyeed waxa hortaagan arin wajiga wax badan leh oo dawlad Soomaaliya looga baahan yahay inay fasir fiican ka siiso koow inay fasir ka siiso tweetkii uu hore kaayati oo resource sharing ku tilmaamay arabta waxay tiraa ma aqfaahu leeyl adharhu nahar wixii habeenku qariyo maalinta ayaa banaanka soo dhigtay marka waxaad maalmaha soo socdaan arki doonaa daawadii badda anaga ma taqaana dhinaceen soo martay sida uu la dhaqanto dawladda farmaajo waana maxsanta hadda marta aanu imaado engineer Cali maxaad ku dareysaa qodobkaasi aa gacansaarka maamul goboleedada iyo arrimahan gacantagulaynta iyo u gacan dhaafida ee dowladda federaalka waa mahadsan tahay walaalkay OS wuxuu taabtay pointyo aad u badan oo muhiim ah oo la dhigi karo waa kuwa saaxada hadda ka jira oo wax uu ka tago badanba ma jiraan laakiin waxa muhiim ah inaan ogaano waqtiga hadda waxaaba hadda dadkan iska soo galayo oo dowlad goboleed oo booqanayo iyagii la casuumayo meel kasto ay tagayaan maaragtay waxa sii dheer taasoo ay ahayd in dowladda xagafaysa haddana ay muuqatay inay isku dayayaan si xishood la isugu dayayaan marka fiirso waxay ahayd waqtiga ay ku soo aadaya saldhigyada kale hadda maaragtay bixinta saldhigyada waxay ku soo aadaysaa waqti aad xasaasi ah waqti dagaal uu socdo xuutiyiinta iyo Yemen dhexdeeda dagaal sokeeyo ka socdo Soomaalida oo dhan kama qarsoona sababta loo xiisaynayo dhinacan kale ee gacanka oo ah in dadkeena hadda lagu laayay doonta maareynta masakiinta ee qaxootiga oo dagaalka la jiraysa macnaheedu waa loo qasdi iyo looma qasdi waxa ma dhahayno laakiin dhibaatooyinka waxa ku tusaysaa in dhibaatooyinka ay meesha ka jirto waqtiga uu ku soo aaday bixinta saldhigyada lafteeda waa waqti dagaaleed dadkii waqti ay degay inay fikir karaan ma marka waxay ahayd in la yiraahdo oo dal joojiya haddana Soomaalidu waa inay isweydiisaa wax kasta ma baac bay leeyihiin for sale miya wax kasta fiiri markii soo marka waa in la ogaadaa inay jiraan arrimo aan la iibin karin sababtoo ah tan kale waxa la yaab la hadda dad inta iska fariistaan waxay leeyihiin 30 sano 20 sano 25 sano jiilka soo socda laftiisa arrimo la xamili karin lama oga ma publish gareysna arrimo ma akhriyin waxaaba lagu heshiiyey waxa la yaabaa A4 hal warqad ee A4 gudeed in wax lagu kala saxiixdo fiiriya wadan dhan masirkiis iyo 3 sano fiiriya oo ay arinta ay ku noqoto arin aad u dhib badan generation ka iman doono lama ogow waxa ku dhax qabsanayaan meesha waxa la yaabaa sii kireeyaan ba fiiriya oo wadamo kale ay ka jiraan marka waa arin aad iyo aad u dhib badan muddo la kireeyay waa arin dhib badan wax kasta ma baac la leeyihiin anaga tan kale waxa muhiim ah oo dawladda ay aad ugu dhalaalayn tahay balish dowladda la saaray iyo madaxweynaha ee arrimaha ayaa loo fahmin macnaha wax dhibaatooyin waxa la wanaajinayaa macnaha waxaa jiray madaxweynihii hore Mareykanka Truman inuu ahaa maleyna ayaa wuxuu yiri feeriya waa arrin muhiim ah markaan soo xiganayna diinteena iyo meelo badan oo inaga kaafinaya hadal noocan oo kale wuxuu yiri madaxweynaha qofkii wax ka sheegay inuu culaadiyo ama waxba lagama sheegi karo in la yiraahdo waa khiyaano qaran u dhahay
waxa ku tilmaamay inay khayaano qaran tahay macnaheedu waxa weeye madaxweynaha waa la toosinaa waxa loo sheegaa waa inuu wax maqlaa u dhageystaa konseenka dadka caadiga waxa dhibka badan waxa weeyaan hadda isaga hadlamaba lihinba laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waa inay yeelataa speaker nin qof u hadlo oo effective ah oo jidka laga qaado hadalka fiiriya madaxweynihii guddigiis way baxeen wixii o dhan waxay aadeen imaaraadka dadka dhandhagta u taagaysa islaanta booyi ku gadaysa suuqa bakaara waa ogtaha waxaa la rabay in laga hadlo fiida marka lasoo noqdo haddii la yidhaahdo qaxooti iyo maxaa la dhaha abaaraha oo aan ognahay inay muhiim tahay in la caawiyo oo aan ku xirnayn arrinta arrin sidaas ayag maaha abaaraha iyo la dagaalan argagax keliya haddii laga hadlo macnihii ma aha oo arrintii kale aan laga taaban marka waxaa muuqato dowlad goboleedyadana fiiriya waxaa jirta caado ahayd inay waxay doonaan sameeyaan isbedel aa dhacaan lalea farmaajo markuu yimid maarat farmaajo iigeeya arrin badanaa bilowday mogta marka waxaa la rabaa in farmaajo iigeeyada in laga dhabeeyo waa lagu yimid macnihii ka hadal arrimahaintaanan kuusoo gelin waxaan malanayaa daawada ayaa khadka ku jira walaal magacaaga iyo halkaa joogto fadlan halo walaal magacaaga iyo halkaa joogto fadlan codka sare uqaad alo asalaamu calaykum adeer waxaan joogaa barmahawada soomaaliyeed baa cabdi maxamed baa la yidhaahda ayo soo dhawo maxaad nagu soo doonaysaa talo iyo arrin adeer waan islaamaya awalan kalsan t v dhalinyarada ka shaqaysa iyo aqoonyahanada kula fadhiya intaba waa salaamaya ayo soo dhawo waa sidoo kale waan kaa qaadan kadib waxaan ugu jeclaan lahaa barnaamijyada noocaana marka horta qof maqan magaciisa inaan la sheegin ragga qaadka hadda waxaan ka maqlay shaksiyaal iyagoo magacaabaya qofka magaciisa marka isaga isdifaaci kara waxaa lagu eedaynaya uma barta looga hadli karaa wayla talo telefishinka dayla badan buu loogu fadhiyaa qof maqan magaciisa in meesha laga saaro waa qolob qolobka labaad waxa weeye aan ka soo qaado maamulka hadda in dowladdaan dooranay dowladdaan shacabkaa doortay waynu ognahay tabarta ay leen farmaajo wuxuu ka degay nairobi dadkii ku rafaajiya wajeer waa la socotaan intuu qaatay buu dadkii u sahlay wax weyn buu qabtay waxa qaa'ibkaa oo qarsoon waktigeeda aan la sugnay laakiin qofka aan ku ammaano waxa cad uu qabtay waa labo imaaraadkaan ka soo qaado mid raali kama ahin horta waxa ogaataan qof la haysta qof la leeyahay muxuu leeyahay weyn muwaadiniinta soomaaliyeed dal iyo dad wax kaan ay ku jira laba arko waddankan rag baa qaatay dhibta waxa weyn oo inogayana waa aqoon-yahankeena iyo waxgaradkeena odayaal aan ahaano saraakiil aan ahaano aqoon-yahan ahaano dalkeena inagaa bixino horta saas raalli aan ku noqono waxa weeliya maamulgoboleedada waxaa jira dowladda baarlamanka waxaa laga rabaa inay dedejiyaan shuruucda kala hagaysa maamul goboleedada iyo dowladda dhexe dowladda dhexe xaquuqda ay leedahay oo ay ku leedahay maamul goboleedada iyo maamul goboleed dowladda dhexe waxay ku leeyihiin waxaa laga rabaa inta in la fadhiiyo in loo fadhiyo oo la yidhaahdo maxaa yeelay puntland baa ayda boos ee dekadii samaysatay somaliland baa dekadi ciidamada raalli kama ahayn base military kuwa joogaanaa raalli ka ahayn base ka dhaaf kale laakiin waxaa leeyahay wixii horumara yaa laysku xirin laga dhigin dowladdii dhexe weli shuruuc ay u samaysay ummadda lama arkee inta la gaarayo adigu waxaa leeyahay meed iyada inaynu ka dayno waxa ummadda horumarkeeda u ah waxtarka wa waxaan tegay adiga haddeeraska wadanka dul badan baa maray waxaan kusoo kufinaya boosaasaan tegay markabka ugu weynaa oo turkiyaa ka dhignaa raashinka abaartuu keenayay ilaa waxaa loo waday gobolada dhexe baydhabo ilaa waxaa loo waday meesha la yidhaahdo beledweyne waxa weeye wixii horumar inoo siyaadinaya aan soo dhaweyno aan ka hadalno marka halka waxaan ku kufinayaa waa mahadsantihiin waxaana soo dhaweynayaa waxaa codsigaygu kow iyo laba ka yahay hala dedejiyo wixii dowladda kale hagi lahaa iyo maamul goboleedana wasalaamu calaykum aad baad umahadsan tahay mudan awis haddaan kugu soo noqdo sidii la sheegaya ama ay tahayba dowladdan iminka waa dowlad curdan oo curatay waxayna kasoo dhexbaxday meel musuq iyo dhibaatooyin badan ay ragaadiyeen
marka iyada lafteeda maan la oran karin in lagu degdego ma ahane, waa in loo kaadiyo oo waa meesha qodax bixin badan iyo dhibaatooyin badan iyo nacab iyo cadow isbiirsada iyo ayaa meeshaan ku nool. Marka maana u baahneen in waqti la siiyo iyada lafteeda lasoo koobaya. Soomaali waxay ku mahmahday nin durbaan tuntay Ciraaq doonay, ninkii maanta Soomaaliya oo og xaaladda ay ku jirto u banaan baxay inuu madax u noqdo, kolley waa ogaa in ay kala daasanaan badan jirto, weli halkudhigiisu watayna ahayd in uu yahay nationalist. Nag waxaan sugaynaa nationalistinimadii, waxaan doonaynaa in cid alla cidda dariishada kasoo gelayso la yidhaahdo eridaa jirto mataqaanaa channelkaas dowladnimo tixgeli sofreena tigeena tixgeli si isku midana loola dhaqmo oo reactionkeena ku saabsan Somaliland markii ay barbara heshiiska la saxiixatay waa isla DB-da kambanigan ayaa la saxiixday Cabdiweli Gaas. Marka sidaan u naqdinay Cabdiweli ninka la dhahayo Siiraanyo iyo dowladdiis si lamida waa inaan u naqdinaa oo aanuun u sheegnaa oo aan u taabanaa, laakiin in mataqaanaa ay timaado ka sheexid laga sheexo saxiix Cabdiweli uu la galay Imaaraadka waa amba laga soo qaaday inay dhacay oo kale, laakiin aada loo buunbuuniya midii Somaliland ayuu waqtigeeda question badan baa ka jira. Taasina waa mid midda kale oo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay awarenesskooda geliyaan, waa in la helaa dadku oo dhan ay u noqdaan guardians, dad ilaalinaya dalkooda u soo jeeda. Yaan lagu hadlayn in dowlad xoog badan ma jirto, dadku oo dhan waxay mataqaanaa indhahooda ha kala furaano ha fiiriyaano in mataqaanaa dalkooda dhinaca badan looga imaanayo. Weli arrinka ay mataqaanaa dowladahan carbeed ku soo kordhiyeen waa bidaac cusub. Ethiopia kuma dhiiran inay mataqaanaa qaadato saldhig ama dekad iyadoo aan ognahay inay tahay landlock. Marka Imaaraadku wuxuu kusoo biiriyey dhib weyn. Marka baasato ku imanaya qofka ugu dambeeya siinaya qadka telefoonka hadduu ku jiro walaal magacaagi halkaa joogta fadlaado ku bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa sareeno magacaygu walaalo. Ayo soo dhawo walaalo, maxaad ugu soo biirinaysaa fadlan? Soo dhawo walaalo, codkaaga sare u qaad fadlan. Maxaad ugu soo biirinaysaa waqtiga inuu xiriir yahay? May maqlaysaan walaalo. Soo dhawo walaalo, fadlan. Wala. Alo. Can you hear me? Hello. Waa ku maqlaynaa walaalo, soo. Okay, waan ku soo noqon doonaa daawadahaasi gunaanadkii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Dabcan waxaynu soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay barnaamijka. Dowladnimada aynu halkan u fadhino bulshada Soomaaliyeedna u haraadan tahay, saan hore u sheegnay dhibaatooyin badan baa ku xeeran, u baahan sida uu aqoonyahan ku sheegay in la wada ilaashado dowladnimada. Marka aynu raadinayno muuqaal cankiyaad ka bixin kartaa adigu? Faysal, waa mahadsan tahay. Waa qaabka hadda dowladaha jira ee wax isku falaya, dad wax isku falaya oo jiritaankooda ilaalinaya ay u dhaqmaan. Ugu horreyn, dhaliilaha muuqda hadda aan arkayno oo ay sahlan tahay in la daboolo, aan ka hadlaynaa macnihii, ma qaba aniga inaan ka dhigno in wax kastaba aan ku gaari karno si dhaqso ah, laakiin waxaan ula jeedaa arrimo waxaa jira la dabooli karo. Waxaa ka mid a maalan hadalka jidka maraya in laga qaado, waxaa la rabaa maalan hadday dadku wax filanayaan waxaas inay dowladda ka hadasho. Imaaraadka la tegay waxaana kala kulannay, waxaa nooma suurtagalayaan saasaanay noogu suurtagalaynin, meelaha qaar lama tegi karaa la dhahay. Waxaan jeclaan lahaa aniga inaan arko maxaa la yidhaahdaa xerada xalane madaxweynaha oo dhex maraya horizonka, macnihi dhismayaashaas siday u egyihiin markiisu isagoo oo tegay maalan meelaha hadda saraysana joogta laleeyahay berbera boosaasu maxaa xayiraya. Hadii la habeeyo laga shaqeeyo oo la yidhaahdo war booqashahaasu wuu imaanaynaaye bal aan kusii talagalno, waa suurtagal Soomaaliyeedna way wada hadli karaan. Marka waxaa jira arrimo marka hala adresgara hadii la yidhaahdo ay muuqan karto waxa la isku haysto somarkiis. Marka waxaan ula jeedaa aan samayno arrimaha sahlan marka hore, oo ah in speaker wasaaradda arrimaha gudaha inuu jiro. Waxaa hadda ninka odagaa soo hadlay hadal fiican oo ku hadlay dadka ashkhaasti nagacooda la sheegi lahaa,
waa hadal fiican laakiin shakhsiga haduu hayo mansab dowladeed ama wasiir uu yahay isaga xataa waa public figure waa laga hadli karaa familigiisa laba cadlaya iyo isaga arrinlaakiin waxba laga sheegi karaa mota inuu isdifaacana waa fiican tahay hadalkuu sheego waa hadal xagga mediaha ku fiican inuu qofka markuu u jooga laga hadlo waxaa kaloo muuqata hadda ee dowladaha kuwan federaalkaa ee gobollada way u muuqataa waxay rabaan dadka qaar waxay leeyihin sharciga lama hirgelinin oo iyaga sii ku hirgelinayaan marka maxay u carcaradayaan fayras markiis way u muuqataa waxay rabaan ma dowladda dhexe oo keliyaan ogeen meesha waxa la rabo waxaa wanaagsanaan lahayd inay markay arkaan dadkii oo meel fadhiyo meesha inay tagaan ma ahayn hadday qabaan inay hadlaan hagaag daawado ayaa qadka ku jira walaal magacaaga yaaka joogta fadlan walaal magacaygu waa cabdiraxmaan waxaan kasoo hadlayaa UK London walaal soo dhawo maxaad nagu soo biirinaysaa aragti iyo fakar please waxaanugu soo biiranayaa maaragtay waxaan is ogsoonnahay dowladdii dowladdan ka horreysay markay heshiis soo gasho isla markiiba baarlamaanka lagu jiray oo baarlamaanka ka hadli jiray inuu heshiiska sax yahay inuu qalad yahay hadda waxaan u jeednaa dowlad iyo baarlamaan kala go-an oo baarlamaanka haddii rabaan inay hadlaan oo leeyahay mataqaanaa waa qaldantihiin ayaga lagu dhagayo mar kasto marka hadda baarlamaanka waa la cabsiyaabo shacab iyo dad iyo mataqaana barabuwaanba ayaa lagu cabsiyaa baarlamaanka okay hadda annaga heshiiska lala soo gala kenya iyo dubaybo labadaba lama geynin baarlamaanka inay sax tahay inay qalad tahay wax qubasr ahaan baa loo sameeyey marka ilaa hadda wax war ah oo shacabka soomaaliyeed heshiiska lasoo galay oo aan kor ka maqalnay ina mataqaanaa khayraadka dalka inay kenya iyo soomaaliya inay si sabar u wadaagayaan khayraadka la wadaagaya oo maxay ilaa hadda annaga shaki baan ugu jiro ilaa haddana mataqaanaa baarlamaanka lama horgeynin okay marka waddankii wuxuu galay marka saa umalaynaya mataqaanaa yacni gacanta mataqaanaa keliya dowladda baarlamaan shaqeeya ma jiro marka waxaan rajaynaynaa mataqaanaa in baarlamaankii uu boorka jid iskaga jafo oo shaqadiisa guto aad bay umahadsan tahay mucane cabdiraxmaan taladaada qiimaha badan la ayaan kusoo gunaanadaynaa waxa weeyaan waxaa soo haray barnaamijkiiba gibadiisii baan ku jirnaa waxaan doonaynaa gunaanadkii mudane aweys maxaad bulshada soomaaliyeed ku daa qofkanaan siiyo inta hal mar daawada soo dhawo magacaga yaaka joogta fadlan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam soo dhawo walaal aragtida iyo fakarkaaga muxuu yahay fadlan aragtideyda haddii aan ka dhiibto horta waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda soomaaliya waa dowlad cusub waxaana loo baahan yahay in ummadda soomaaliyeed horta marka hore isku dulqaataan hadda daawadihii iga horreeyey wuxuu yidhi baarlamaanka waa hurdaa waxyaabo badan oo soo baranaa jiro dhowrkii sano oo soo dhaafnay dhalinyarada soomaaliyeed anuu magacooda ku hadlayo waxaan leeyahay maanta uma baahnin xilli aan hadal yar amba heshiis yar oo aan soo galnay oo laysku qabqabsado maanta hor u socod ayaa u baahannahay tusaale ahaan sharci kasto waxaa bilaabo yani baarlamaanka amba dadweyne oo ka yimaadaa amba waxaa loo arkaa wixii waddanka dan ugu jiro marka hadda dastuur dhammaystiran ma haysano soomaali manuu diiwaan gasho xor manihin oo dalkeena dad shisheeye ayaa jooga ayaa macnaha maciin bidnay inuu wiil soomaaliyeed naga ilaaliyo madaxdeeni soomaaliyeed iyo anaki soomaali in maanta nagala ilaaliyo ayaa waxaa noolaga yimid uganda emailka sii shisheyso marka waxaan u sheegayaa ragga soomaaliyeed ee konton jirka maanta ah amba lixdan jirka ah ha isku xishoodaan sababtoo ah waxayna dhaxalsiiyeen dhaxalka maanta aad joogno ma helin waxbarasho ma helin nolol ma helin caafimaad marka yeenin kalifin inaa annaka kuwaa dhalla maanta inay sidii noqdaanoo aanan dulduleelaha firin madaxweynaha farmaajo waa madaxweyne shacbiyeed ku yimid waxaan ognaa oo xaqiiq tahay inaan ogaa inaan haysano maanta dowlad maamulkeeda amba go-aankeeda soomaali yacni ka gaarto fila soomaaliya aanan fargelin hadda aan u jeedno noo muuqan marka horumarka soomaaliya gobol kasta horumarkiisa in lagala qayb qaato waa jecel nahay dastuurka soomaaliyeedna waxaan jecel nahay waddankaa jarmalkaa joogaa federaal waayo federaalkana wax dhibo ma keeno hadday ummadda abtuuqaadaan waa mahadsantihiin aad iyo aad aan idinku mahadsanina asalaamu calaykum adiga mudan gunaanadkii waa gabagabadi waan ku jirnaa waan soo xiraynaa hal mirir baanu haysanaa maxaad kusoo gunaanadaysaa waxaan kusoo gunaanadayaa oo ugu horreeya annagu runtii soomaaliya waxa waaye waxay ku jirtaa dhib
xoog badan waxayna u baahan tahay si wada jira in ay mataqaanaa uga soo baxda dhibkaas ay ku jirto. Waxaan soo jeedi lahaa maamulka cusub ee ay mataqaanaa hadda ka hana qaaday Soomaaliya in uu yeesho visionary uu noqdo mid vision leh, aragti leh. Booqashooyinkii ugu horreeyay ee madaxweynuhu ku bixiyey Sacuudiga, Kenya, Imaaraadka, waxaa mid lamida shacabiga Soomaaliyeed ay sugayeen man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uu lah, wa xadiis nabi inuu yahaan umaleynaa. Shacbiga Turkiga usoo gurmaday gaajadii 2012-kii nasiiyey in qaramada midoobe horteeda uu ka hadlo Rajab Tayyib Erdogan, sheego in ay jiraan ummad la hilmaamay, noo soo gurmaday, noo sameeyey dayaarad si toos uga tagtay Yurub ee ku degata Muqdisho. Yacni in waxay ahayd madaxweynahan ka filaynay dowladdiisa inay ayaga ku bilaabaan booqashadooda oo ay Turkiga tagaan. Dowladda labaad ee ku xigta waa Jabuuti, oo iyada ka ceyrisay kambanigan iyo dowladda Imaaraadka ka ceyrisay kadib markay tixgelin waayeen sufrenatigooda oo diyaarad soo duqaysay Yemen ay ku soo naqatay garoonkii diyaarada iyagoona amar haysan, diiday xataa inay taawarkii la hadlaan meesha communicationka. Marka sidaas ugu waxaan soo dhihi lahaa dowladdu consideration hasiiso dadka wax u qabtay, shacabiga Soomaaliyeed la istaagay markay dhibaatada jirtay, garab istaagay wax u qabtay sida Jabuuti iyo Turkiga. Aad baad umahadsan tahay injineer, maxaad ku soo xiraysaa sakanaan haysan? Waa gartay eetaha walaalkay oo sheegay waa in muhiim ah. Waxaan ku dirayaa oo keliya dowladda hadalka jidka maraayo oo dadka dhan ay og yihiin, mar kastaba dhaga furan ha ku fiiriso oo ha ka qaada jawaabaha kaafiga ha ka bixiso. Haddii war laga sugaayo warka ha kaadasho wasaaradda arrimaha dibadda, ha lahaato afhayeen marka u hadlo oo arrimaha duriskariyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo kale ha ka hadlaano. Sida uu ugu cad yahay sharciga federaalka dowlad goboleedyadana iyaga ha ugu cadaado oo ha ka hor hadlaano. Hadday arkaan xadgudub ha yidhaahdaa war arrintan annaga xaq u lahayn yaana la garab marina hala yimaado sorry. Marka waxyaaba sahla oo la samayn karo ha lagu bilaabo ka tartib tartiib. Anaguna halkan mucaarad iyo waxa kuma nahayn, cidaan mucaarad ku nahay ma jirto. Fikirkan waa fikir qof kastoo muwaatin oo Soomaaliya, waddanka waa la wada leeyahay, alwatan lijamiic, dadka oo dhan ay iskale. Madaxweynahana wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalkiis uu ka mid yahay. Marka isagana hore dad wuu eedayn jiray madaxa Soomaalkiis. Marka isagana wax laga sheego maaha wax dhib badan, macnihii waa in la istoosiya, istoosina oo soconaa maaha in wax la qalluco. Aad baad umahadsantahay, wuxuu ahaa injineer Cali. Barnaamijkeenii dhabka hadal ee aan maanta kusoo qaadanayna barnaamijyo buddig u yihiin ka mid naqashadii Jaamacatul Carab, qodobo ay ka mid yihiin aragtida maamul goboleedada iyo gacan togleynta iyo dowladnimada iyo waxaa ku xayndaaban ayaanu halkan maanta kusoo gunaanadeynaa. Waxaa igala qaybaato midigtaga fadhiyo Aweys Xasan Cali oo aqoonyaha Soomaaliyeed oo halkaan ka daawanayseen. Dhinacyaga bidixin waxaa fadhiyo injineer Cali Ibraahin Cilmi oo isagana aqoonyaha Soomaaliyeed. Xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa injineerka da'da yar injineer Cabdaawe. Barnaamijkan waxaa daadahina anigu waa Faysal Cabdulaahi Xaji Cabdi Abroone. Inta aan barnaamijka mid lama kulmaan waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.